Aros madal sare lo madahirai me khamiyo gur mantana te dor matana ulo kuso Aros madal sare lo madahirai me khamiyo gur mantana te dor matana ulo kuso السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي وإذن سلام لملك استس أدون كجوكتين سودا بعد تمر حرت وعنو ملاينا أنا عف مات قبتين سيدا أنا وعف مات قبو ما شاء الله ما مدن وإذا ذبرواقة أروس كجبرت أصوب بحي إلى بمباس وجبرت هذا واي ما كأصحابي المحل هذا ذبرواقة أصحابتين محلية صح هذا أروس أبوه كسر ولا إيه وتشير وكلا عيا ها وتشير تكسر دوا حليمة وقاس حليمة وقاس على أروس ويا أروس كذا دع هايو برواق محمد علو وهاي مركان أصحاب يوتيوب كسبسكرايب كنا سرتين ووسائر كرتينا وملينا معايا ددي دنا زوج ليه أصحاب ضد ما لا أسكوي ما ذي أو قبرت كتر سلة samujeedin soo dhabaada soo dhabaada soo cuntada taa la karinayo hata waan isoo tusano aras waan een ashaabey meesha baashan oo jeedin oo cusub eeg waa basta basta oo aloon baashan uu karinayo sokorta uu karinayo saliida waay ashaabey ku soo dhawaade een jeedin aras ee inta waxa waay shaah waay waa arkay siin arasku ku soo dhawaade ashaabey yaa aadi ma aha meesha waa chipsi kala nooc waay aan ku dhahay kala nooc nooc meel li jir ayo bunko kala yidhi meeshan kala nooc ku jira hilib oo maleena wallahi bilay gris aa ku jira barkaaneed asxaabe soo dhawaada gris ku ah chipsi ku akasa ku kala nooc kana adanta soo wakan aan ku madan asiga adan wakan qatiyo saa qurxdiisa si jigi abkiin lagu yaqiin dhaqanka Soomaali sawtkiya musharada baxdiyo saabka yeeraya sareedad imada muuqatiyo saa qurxdiisa Aroos kiya marwada Laajka loo saaray
qoysaray ka dharato awalla masine ko de wasa fi sharafu hablaha wayn u sidatay sawjada aros iyo marwada taajka loo saaray oy saaray ka dharato awalla masine ko de Asaf sharafu habla hawai usida tay Samiya wanak hala gu kurshe yani saran serin Salikat binay siya markad gisa sabadeda Kofta sidi kofta sidi Lagu yiqin ya kurta kho Sabab barwa qaysan serin sabli kabina isiya markad qisa sabadeeda qofta sidi mahamado qofta sidi lagu yiqin ya ku dhaqo sabab barwa qaysan حافظ دلالة
fiisay dihaashii aniga iyo dadkeeniyo wax kastaba xigaalkii waan idin ducayne guri deganaagaadu ubadina xaafida dhalaa